kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida wararka ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxa wararkeena waxa ugu waaweyn horey in badan ayaad maqasheen Mareykanka oo dalal ka mid ah dunida ku cambaareynaya ku tumashada xuquuqda insaanka iyo xuquuqda aadanaha balse dalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay warbixin ka soo saaray dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka ka dhanka xuquuqda insaanka dalka Mareykanka cambaareyn xoogana dusha kaga tuuray dalkaasi Mareykanka Kuwait wali kama quusan wada hadalladii iyo in ay bariga dhexe dib isugu soo celiso sidoo kale na daawadayaasha qiimaha leh in badan ayaad maqasheen aflagaadooyin iyo ay isku gudbinayeen hoggaamiyaha waqooyiga Korea Kim Jong Un iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo maanta ammaan xooggan hooda u mariyay Kim Jong Un qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena iyo calaamadaha dhinaca diblomaasiyadda dabcan waa 22kii Abriil 2018 waa maalinimo arbaca ah oo kalkaliya barnaamijkeenii falqaynta iyo dunida aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo daawadaasha qiimaha leh dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay isla markaana ku dhawaaqday inay dhisayso masaajidkii qadiimiga ahaa ee magaalada Mosul ee dalka Iraq dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku bixinaya $10 million oo doolar dib u dhiska masaajidka qadiimiga ah ee magaalada Mosul oo ay markii hore isay burburiyay geysteen kooxdii la magacaabay dowladda Islaamka laanta qaramada midoobay qaabilsan dhaqanka UNESCO ayaa sheegtay in mashruucan uu socodoono 5 sano isla markaana uu soo celinayo barnaamij dhismaha qadiimiga ah ee masaajidka Al-Nur gaar ahaan minaaradda la burburiyay ee uu caanka ku ahaa masjidkaas waxay ahayd goobtii uu hoggaamiyaha dowladda isku magacaabay Islaamka Abubakar Al-Baghdadi uu ka dhawaaqay in uu yahay hoggaamiyaha Islaamka ama dunida Islaamka sanadkii 2014 Al-Nur waxa ka haray oo kaliya ayaa ahaa asaaskii hoose ee minaaradda iyo qaar ka mid ah tiirarkii hayay masjidka xilligaas ra'iisul wasaaraha dalkaasi Iraq ayaa ku tilmaamay burburka masaajidka loo geystay inuu ahaa dambi taariikhi ah wuxuuna ku dhawaaqay dagaal magaalada Mosul looga saaray kooxda Daesh dagaalka Mosul ayaa socday muddo 9 bilood ah khasaare ballaaran ayuuna dhaliyay kumanaan rayid ah ayaa ku dhintay halka in ka badan 900 oo kun oo ruuxna ay ka barakaceen magaalada kamida magaalooyinka ugu weyn dalkaasi Iraq gaasimaha guud ee laanta qaramada midoobay u qaabilsan waxbarashada sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO ayaa isniintii sheegay in Imaaraadka Carabta iyo dawladda Iraq ay kala kaashanayaan sabuuri dib u howlgelinta iyo dib u soo dhisidda goobaha dhaqanka ee dalka Iraq ee burburay gaar ahaan masjidka Al-Nur sanadka u horeeya mashruuc ayaa diirada lagu saari doonaa sameynta baaleeri qorshayaal wax ku ool ah oo lagu hagaajinayo masaajidka Al-Nur 4 sano ee ugu dambeeyayna mashruuca ayaa lagu soo celin doonaa baaleeri dhismihii qadiimiga ah ee minaaradda goob lagu tukado iyo dhismayaal kale oo ka tirsan masaajidka halka aad naga socotaan daawada ee horfadhi media iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinaha daawada ee kulanka ka maqal jirteen caalamka ra'iisul wasaaraha Yuhuudan Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dalalka Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka Faransiiska ee ku shiraya magaalada Washington in ay cadaadis xoogan saaraan dalka Iran isla markaana ay dib uga noqdaan heshiiskii dunidu ay la gashay Iran Netanyahu ayaa ka faa'iideysanaya go'aanka cad ee Mr. Trump ka qaatay heshiiskii 2015 ka dhacay magaalada Vienna ee xarunta dalka yar ee Austria ayaa haatan wuxuu ku baaqay ama ku dhawaaqay in aysan Yuhuuddu ogolaan doonin in Iran ay ku raaxaysato wuxuu ugu yeeray heshiis beenaadkii halkaas lagu saxeeyay wuxuuna ugu baaqay madaxweynayaasha Mareykanka iyo dhigisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron in ay go'aan wax ku ool Israa'il ku soo wargeliyaan wuxuu yiri heshiiska Israa'il ma ogolaan doono in ay hesho xukuumadda horay ugu baaqday in la burburiyo ama la baabiiyo jiritaanka Israa'il in ay gacanta ku dhigto hub xoogan sidaas daraadeed ayuu yiri waxaanu ka sugnaa adduunka laba arimood mid uu waa in la saxo oo la hagaajiyo oo laga saaro khaladaadka si buuxdana looga saaro khaladaadka buuxiyay heshiiskaas iyo in si buuxda loo tirtiro oo looga noqdo heshiiskaas guud ahaanti Mr. Netanyahu sidoo kale wuxuu sheegay inuu og yahay in dawladda dalkaasi Iran ay isku hubaysay hubka gantaalaha loo yaqaan ballistic missiles ka oo ah gantaalaha ridada dheer wuxuuna sheegay in ay taasuna ay khatar gelinayso jiritaanka Israa'il ee gobolka Netanyahu oo la hadlayay dad kula hadlayay magaalada Barakeysan ee Quds ee haystaan Yuhuud ayuu wuxuu intaas ku daray in uu heshiiskaasi ahaa mid ki kharbaday buuri amniga Israa'il isla markaana khatar galiyay buuri si jiritaanka naqda ee gobolka sida daraadeedna ay doonayaan in ay wadacad ay mariyaan
إيران سيدا وقرأ صاحب بضان هدي آن لغا نقون نتنياهو وحو انتا اسكو تاري إن هشيز كاسو و أها ميد أسهلي إيران إني وقت كاستا تبقو بلوضو بعرمين تيدا مادة نوكليار كا إن إيران يام كا إن نوكليار كا لغا صوبيو وحو نشاق إن سوساريستا ومدحيو هوب كا نوكليار كا و إيران كو قادة كرو مالما وون كوبان وحوري إن لا أقرادو إن مدير جذهد أي إيران أي هرمرسو ما دا إيران يام كيهوب كلاجات دحلو وحي تاسي خطر وتهيبوري إن أي إيران هشو بمكا نوكليار كإما حيدا إنت حق هرا لغا حرو حلقا لغو بابيو أيو أشيهاجي دادكي وكلها اللي مقالة دا جرسلم أما مقالة دا القدس براكيسان مرايكان كسراكيشي سا أقل كا واحد الدفاع بنتاغون ayaa ku dhawaaqay in kooxdii ay garabka ka heli jireen ciidamada la yiraahdo ka tirsan ciidamada la yiraahdo YPG iyo hoos yimaada xisbiga kurdiyiinta dalka Syria la yiraahdo Syrian Democratic Forces SDF ay hakiyeen dagaalkii ka dhankaa kooxda Daesh kadib markii ay dhabar jab kala kulmeen buuri dagaalada culus ee hawlgalka loo yaqaan Operation Olive Branch ama hawlgalka lanta saliidsay geedka saliidsaytoonka ay ku hayaan ciidamada dalkaasi Turkiga afayaan u hadlay waaxda difaaca dalkaasi Mareykanka oo la yiraahdo Colonel Bahun ayaa wuxuu sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi mid kamida aan yiraahdo jariiradaha ka soo baxa dalkaasi Turkiga ee la yiraahdo Daily Hurriyad ama Hurriyad la yiraahdo ayaa wuxuu sheegay in aysan macquul ahayn in ciidamada SDF iyo YPG ay ka dagaalamaan laba farmood iyadoo dagaal xoogan ka soconaya buuri dhinaca gobolka Afrin oo ay ku hayaan ciidamada lugta iyo kuwa cirka dalkaasi Turkiga wuxuu yiri waxaanu rabnaa inaan idin sheegnay buuri weeraradii dhulka ay wadeen saaxiibada iyadu way istaageen maxaa yeelay waxay ku ururen difaaciyada waxayna noqdeen wax u farxada oo gurmada hawlgalka ka dhanka ay ka soconaya dhinaca degmada Afrin iyo wax buuri ka arra goobta dagaalka oo iyagoo doonaya inay walaaladooda xagga dirta ka wada ay caawiyaan ayuu u sheegay sidoo kale afayeen kale oo asaguna goordama u hadlay ciidamada baaraado dalkaasi Mareykanka Colonel Robert Mining ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in weeraradii magaalada Afrin ay ku qaadeen ciidamada xuurii lugta ee dalkaasi Turkigu ay ahaayeen buuri kuwa arxda ka jabiyay dadaalkii YPG ama kooxda loo yaqaan Police Protection Units oo iyadu ah qaybta militaryga u qaabilsan SDF oo ayaguna loo yaqaan Syrian Democratic Force wuxuu sheegay si kastaba ha noqotee Colonel Mining in ay socdaan wada hadallo iyo dadaal lagu doonayo in kooxdaasi ay dib ugu soo noqdaan dagaal horeyna Mareykanka wuxuu sheegay hadii kooxdu ay ka baxaan furmada dagaalka ay ka soo horjeedaan kooxda YPG in ay Mareykanka joojin doono taageerada hub iyo saanad ay u siiyo dawladda dalkaasi Rush iyo dawladda dalkaasi Turkiga ayaa ku eedeenaysa Mareykanka inuu sii wado taageerida kooxaha wax qarbooda ee YPG ka mid tahay oo dawladda Turkigu ay u aragto mid khatar ku ah amniga qaranka ee Turkiga ciidamada Turkiga ayaa bishii Janaayo ee sanadkan 20-kii bilaabay hawlgal ay ugu magacdareen hawlgalka loo bixiyay laanta geedka saliisaytuunka kaasoo ay ku bartilmaameedsanayeen gobolka Afrin oo haatan inta badan ciidamadu la wareegay dhawaan ciidamada dalka Turkiga waxay ku dhawaaqeen in ay gobolka ka dhigeen mid qani ah kadib markay u fureen biyaha korontada iyo ilaa 4 goobood oo caafimaad waxbarasho iyo iyagoo markaasii u dhisay gole deegan oo markaasii haatan ay sheegeen in dadka reer Syria ee ku sugan dalka Turkiga ay bilaabeen inay durbo dib ugu noqdaan gobolkaas isla markaana noloshoodii ay soo celiyaan halkan dadka daawanaysan waa Horfadi Media wararkii dunida warbixinaha dhinaca dunyada iyo dabcan qodobahii xisaha lahaa dawadaasha qiimaha leh aan mar walba idin wadaagi jirnay waxaana runtii aan jecelahay mar walba inaad idinkuna aad la wadaagtaan asxaabtiina daawadayaal wararka warbixinaha dhinaca dunyada iyo inaad naga qayb qaadataan faafintooda si aan u gaarno kumanaan kun oo markaasi ayaguna Soomaaliyeed oo markaasi u baahan inay helaan warar iyo wacaalo dalka Jarmalkuna markii ugu horeysay wuxuu soo bandhigay lacagta uu siiyo nin u dhashay dalka Tunisia oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii sida weyn u ilaalin jiray hoggaamiyihii la dilay ee Al-Qaacida Osama Bin Laden waxaana la sheegay inuu muddooyin sanooyin ah uu ku nool yahay dalka Jarmalka kana qaato lacagta daryeelka dawladda bishii wuxuu helaa baaleeri 1,068 oo euro lacagta euro ee ah lacagta Yurub wuxuuna dalkaasi ku noolaa laga soo bilaabay sanadkii 1997 ilaa iyo hadda lacagtan ayaa la soo bixiyay kadib markii xisbiga midigta fog ee bidixda fog ee AFD ee asagu nacab muslimiinta isla markaana afkaarta la yaab kale ee gurcan uu aaminsan uu daba galay ninkaas oo loo soo gaabiyay magaciisa Sami A ama Sami A
waxaana sidaas loo yeelay baa la yiri in warbaahinta dalkaasi Jarmalka iyo dawladda dalkaasi Jarmalka ay diiday in magaciisa la baahiyo oo saddexan si looga fogaado in la ogaado macluumaadkiisa arrimo dhinaca amnigiisa iyo shakhsiyadiisa lamid ah. Plaadin oo ah hoggaamiyihii ururka Al-Qaacida oo isagu la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen weeraradii ka dhacay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan taariikhda dheeraa ee Twin Towers ee ku yaalay magaalada New York, ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu ka mid ahaa ilaaliyaashii sida weyn u ilaali jiray, waxaana ninkaasi mar loo diiday in la siiyo ama ilaa hadda aan la siinin magagelyo ama sharciga rasmiga ah dalkaasi Jarmalka, ayada oo dowladda dalkaasi Jarmalku ay sheegtay inuu wali khatar amni leeyahay. Hase yeeshee, waxaa la diiday in dib loo masaafiriyo maadaama laga baqayay baa hadii la geeyo dalka Tunisia inuu wajahayo jirdil baahsan. Waxa uu la nool yahay xaaskiisa oo Jarmal u dhalatay iyo 4 caruur ah, isagoo degan magaalada Bushum. Codsigiisa magaaliya doonnimadan ayaa la diiday sanadkii 2007 maadaama dawladdu u aqoonsantay inuu wali halis yahay, balse sidaas oo ay tahay lama tarxiilayo, lagama baqdin qabo in la tarxiilo maadaama sharciga xuquuqul insaanka dalkaasi Jarmalka uu dhigayo in qof laga yaabo in lagu jirdilo kolka la celiyo dalkiisa lagu celiyo aan loo celinin halka jirdilka uu ka umataysa karo ama uu ka soo gaari karto jirdilka. Halkan naga daawasan Warfar Media daawadayaal, qaybta labaad ee wararkeenna. Markaasi daqiiqadaha soo socda ayaa daawadoontaan daawadayaal, waxaan runtii daawadeysh qiimaha leh ku boorinaynaa mar walba in ay wararka iyo warbixinaha anagu aanu soo tabinayo yihiin dhammaantood kuwo il iyo meel laga soo xigto leh, balse aanan samayn karin warar mara awaala oo aan dhoodhoobi karin iyadoo dadka qaar ay weydiinayaan warar aanan anagu xogtooda iyo rasmigooda aanan ka haynin. Dowladaha ay khusayso iyo cidda markaas ay khusayso daawadeysh qiimaha leh qaybta labaad ee wararkeenna ma ogaanin.